qodobada ugu waaweyn baahinta wararka xildhigan fagaarana waxaa qeybkaa dowladda shiinaha oo mar kale niyadda ka jabisay itoobiya iyo dagaalka soomaaliya etoobiya oo si toosa u qarxay qorshe culus oo ku wajahan abiy axmed iyo soomaaliya oo mid kamid a hadabinadi ugu xooganaa udhigta xabashida wararkii ugu dambeeyey tilaabada militari ee jene uu kaga jawaabaya damaaciga mar kale itiobiya ay gu xanqaltaagaysa xeebaha badda cas ee soomaaliya iyo dowladan oo go-aan ay si weyn addisababa kaga naxda soo saartay qodobada iyo kuwo kale goortan ayay qayb ka yihi warinta wararka shabakada fagaari t v ou diyaar garoba daawadayaal isku soo naqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai ad daawateen da iyo kuwa kale ayna gudagalno ku birbogeena fagaari t v subaskribeka saara saaxiibada nagu xiran youtubekana ka mid noqo sidoo kale beijkana booqasi aad u hesho warar iyo warbixinno iyo macluumaad deg deg aynu halkani ku baahino aan ku bilowno dowlada jina ayaa mar kale ku dhawaaqday tilaabo ay si weyn kaga naxday xukuumadda addisababa kadib markii y xoojisay itoobiyaanka damaaciga ay baddeena ku dooneysa waayihii dambena looga digaya inay tilaabo xaggaasi soomaaliya u qaado shiinaha aya si aan ka labalabeyn lahayn waxa u taageeray soomaaliya isagoo sheegay in uu qaadi doono tilaabo militari oo guud ahaanba damaaciga iyo isku xilligan dayga ay itiobiyaanka ku faragelinayaan midnimada iyo madax banaanida soomaaliya ay kaga jawaabeysa dowladda jhina shiinaha ayaa tilmaamay inuu xilligan soomaaliya oo dhacda madaqad muhiim aysan itoobiyaanka dowladaha xilligan salka ka riexaya aysan riyadooda rumoobi doonin sidaa daraadeed waxa uu saddex qodob uu ka dhawaajiyey niyad jab culus ku abuuray itoobiyaanka waatan koobaaday inuu awood milatari iyo ciidamada badda cirka uu la garab taagan yahay soomaaliya furitaanka tababaro in ka badan shan boqol oo ciidamo ah oo xilligan heli doono tababarre kala gedisan oo soomaaliya u siiyo iyo labo saldhig oo si degdega oo gudaha soomaaliya kaga furanayo waa qodobka saddexaad inuusan dhexdhexaad ka noqon doonin guud ahaanba iskudayga itoobiyaanka xiligan ay ku doonayaan faragelintii midnimada madax banaanida jamhuuriyada soomaaliya waxayna tilmaantay dowladan in ay garab taagan tahay soomaaliya sidaa daraadeedna mar kale xiisada gobolka aysan noqon mid gacanka hadal dagaala isku bedasho itoobiya ayay kaga degtay inay tilaabo militari ay dhanka soomaaliya u jihayso oo aqaabwib xumo xooggan ay kala kulmi karto jina ayaa si aan kalabalabayn lahayn waxay mar kale taageero xooggan ugu muujistay soomaaliya oo mid diblomaasiyadeed iyo dagaal isugu jirto waxaana dowladdan shaaca ka qaaday in dalkan uu yahay mid la difaacanayo sidaa daraaddeed etoobiya sheegtay in waddada wada hadalka ay ku soo noqoto haddii ay kusoo jeegto jidka khaldan ay horseed u noqon doonta wux iya ka gaaro dowlado kala gedisan oo masar eliteriya iyo dowladda turkiga qaybka yeen ayaa horay ugu dhawaaqay haddii itoobiya isku day dagaal ay qaada inay tahay wadamada ay la dagaalamayaan madaxweyne kasta dalkiisa uu sheegay taasi ayaana horseed u aniyey jabka ay durbadiiba wajahday itoobiya maraykanka oo saldhigyo cusub soomaaliya ka samaysanayo iyo marino saldhigyo muhiima oo bariga dhexe iyo afrika jina oo ku goodiya inuu qaadayo tilaabo militari <muchos> oo ku wajahan itoobiya ayaa mar kale waxaay niyadda ka toogatay abi axmed iyo isku degiisii damaacigii guracnaa ee xilligan uu ku faragelinaya madax banaanida jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya tan iyo markiiuu soo shaabaxay heshiis beeneedkii muuse biixi iyo sidoo kale madaxweynaha wra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abi axmed soomaaliya ayaa qaaday dagaal ka dhana oo diblomaasiyadood oo mar kale lagu qoosguyo xabashida taas uu ilaaya hadda aysan jirin wax tillaaba u gul ay ka gaarta marka laga soo taga mayal adeega abi axmed oo horseed u noqon karo inuu etiobiya ku burburiye jidka uu ku wado sida dhinacyo badan oo geeska ka tilmaaman oo ka falqeeya arimaha guud ee siyaasadda iyo amniga go-aanka kasoo baxay dowlada jina ayaa imaanaya xili soomaaliya ee hesha xulufeysiga ugu cuslaa iyo dowlado xilligan isbahaysi wado jinana waxa uu soo bandhigayaa awoodihiisa milatari ee geeska isagoo si weyn u daneynaya xilligan in uumadaqada soomaaliya uu saameyn ku yeesho salligi ciidan oo ka helo dowlada jina oo saldiga ugu weyn ee afrika kuleh xilligan dowlada jabuuti ayaa markale qorsheynaya inkalabaad uu ka helay gudaha soomaaliya si uu tartan ula galo dowladaha u k iyo sidoo kale mareykanka oo xifaaltan culus uu kala dhexeeya dowladani cina wuxuu tilmaamay in madax banaanida iyo midnimada soomaaliya ay tahay mid dhowran oo muqadisa tilaabo kasoo etoobiya ay qaadana ay si degdega kaga jawaabayso dowladan oon kalaalaabasho lahayn sikastaba haaatee wadamadii ugu awooda badnaa iyo soomaaliya garab awoodo dheeraada ka heshay taasina ma farxadgelin xukuumadda abiy axmed waana miyad miyadjab iyo walaahow culus ku abuurtay qorshaha ay dowladahan mar kale soomaaliya ku taageereen ayaa isugu jirta saddex qodob maadaaba soomaaliya ay kabasho dowladnimo ay soo samaynayso xoogan cunaqabataynta hubka laga qaaday broseskii deyn cafintana ay dhammaysay waa dal istiraajiyad muhiima goob ah dhaco sidaa daraaddeed waxa ay dalkas uu doonaya ama xusulduub ugu jiraa inuu ka faa-iidaysto doorran uu ka qaatay soo kabashada soomaaliya oo dhidhibada mar uun isku taagi doonta awoodii dowladnimadeeda xooganeed sikastaba ha haatay qorshaha jina iyo xilligan mareykanka oo si weyn soomaaliya ugu xifaaltamaya ayuy fursad weyn dalkeena ka dhex arki karaa madaxdeeda taasi oo udhigan in isku daykaso oo itoobiyaanka ay ku doonaan xeebeeenna xiligan gaashaan awooda dheeraadah oo wadama shisheeye ah loo haysto sikastaba ha hatay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horey u tilmaamay in wadamada saaxiibka la-ah soomaaliya heshiisyada ay la galeen ay tahay mid xiligan lagu kalsoonyahay difaacooda etoobiyana kaga digay in uu miyarkeeda usoo noqdo oo ay joojiso waxaa madax banaanida soomaaliya saameynaya iyo duulaanka qayaxan ee dalkeena y ku wado haddii abiy axmed taasi u ka waantoobi doonona mas-uuliyadda dhibaatada gaarta isaga uu wakiil ka noqon doono isku dayga hogaamiyaha maamulka ee itoobiya abiy axmed aya maalmihii dambe xoogeysta iyo damaacigiisa xeebaha ku wajahan wuxuuna dowladaha mareykanka u k midooda afrika usheegay si toosa inuusan ka noqon doonin go-aankiiiyo heshiiskii ula galay maamulka somalilan maadaaba soomaaliya shuruuda ugu adag a ku xirta ey ahayd madaxweyne xasan sheekh maxamuud laba maalin kadib ayuu gaari doonaa magaalada adisababa oo kaga qeybgalaya saddex shir oo midka midooda afrika urur goboleedka igad iyo wadamada dhaqaalaha bariga afrika ku bahoobay qodobada ugu muhiimsan ee shirarkan lagoolagusoo hadalqaadi doona waxaa qeyb kaa xiisada etoobiya iyo soomaaliya balse madaxweynaha ayaa shacabka soomaaliyeed u sheegay inuusan jirin wax doora oo xiligan labada dhinac wada hadalkood oo kaga qeybgalayo ilaa inta etoobiya ay ka noqonayso heshiis beeneedkii ay musabixi la gashay dalkeenna u diyaar garoobay iska difaacitaanka xabashida ayaa mar kale helaya awooda dheeraada iyo qorshayaal ay wadamo kale xiligan garwadeen kaga noqon doonaan difaaca dalka soomaaliya si kastaba haatie itoobiya markaan ma farxad gelineysa tillaabooyinka xooggan ee dowladaha ugu horreysa maraykanka u k china ay qaadayaan taasina waxay niyadjab ku tahay mar kale go-aanadii kasoo baxay cabdifitaax al-asiis iyo rajeb dayb ordogan madaxda masar iyo turkiga oo si cad u sheegay in haddii tillaabo dhanka soomaaliya itoobiya u qaado ay tahay waddada ay ku burburi lahayd aysan jirinna cid ay ka wareysanayaan in dagaal militari lagu qaado soomaaliya ayaa xilligan mar kale amartay in xeebaheeda la soo geliya maraakiibtii ugu badneed ee dagaal wadamada ay heshiiska tooska la seexato oo turkiga iyo masar ugu horreyso kuwaas oo si adag kaga jawaabaya iskuday kas oo abiy axmed xilligan uu ku qorsheynayo inuu ku aado xeebaha dowladda federaalk ee soomaaliya oo dhaca gobolada awdal seylac iyo salal isku dayada guuldaraysta ee hungoobay ee hogaamiyaha ra-iisal wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa u muuqda kuwo aan sii shaqayn doonin waxayna mar kale gala gadoon siyaasadeed oo soomaaliya ay kaga adkaatay wax kasta oo iskuday oo uu ra-iisal wasaaraha dalkaasi sameeyey kuna doonaya inuu madaxnimada midnimada dhuleed ee soomaaliya uu si toosa ugu dhaawaco horshaha istaraajiyadeed ee soomaaliya ay ku wajahday garabka diblomaasiyadeed iyo awoodaha militari dheeraadka mar kale ay wadamada caalamka ka heshay ayaa xilligan u quusgeeyey itoobiyaanka damaacigooda uo xoogganaa iyo riyadai maalmihii dambe dabaaldeggooda ay ka socday gudaha itoobiya kadibee shisbeeneedkii dhacay taasi oo soomaaliya ay dadaal ku bixisay in jiilaalka dambe ay helaan dhaxal ku filan oo dhulkii ay usoo dhinteen awaawayaasheena xilligan uusan saxiixa muuse biix ku qaadan abi axmed sida muuqata tilaabada militari ee dowlada jine ay kaga jawaabeysa damaaciga xabashida xilligan xogeysta saligyada militari ee gudaha soomaaliya ay ka furanayso xifaaltanka u kula jirta mareykanka ayaa horseed u noqon doona dalkeen inuu hela awoodo ciidan oo xoogan guud ahaan warinta aqbaaraadka fagaaro xilligan intaayaan kusoo gabagabaneyn o aad ku mahadsantahay daawashadaada waxaa naga xusuusin hadii aad ku cusubtahay boggana youtube inaa swaskribeka saarata saaxiibada nagu xirana aad ka mid noqotee nabadgelyo